jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa xaflad soo dhaweeyna waxa ay u soo biyeen wafdigi ay hoggaaminaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye xafladdaasi ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye iyo wafdiga ay hoggaaminaysay ayaa waddanka Ingiriiska waxa ay u yimaadeen in ay ka qayb galaan shirkii ka dhacay magaalada tan London ee lagu hadlayay xuquuqda haweenka iyo xadgudubyada loo geysto wafdigii soo dhaweynta u sameeyay wasiirka ayaa waxa hadaladoodii waxa ka mid ahaa sida tan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh madaxda sharafta leh oo ay hoggaaminayso wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha Marwo Khadiija Maxamed Diiriye iyo wafdiga ballaaran ee hoggaaminaysa anoo ku hadlahay magacayga Isabelle Hussein Geedi kan gabdhaha iglamiga ah oo xafladdan sharafta badan leh casumaadan sameeyay ala masar kale ayarihi tumisti waxa idin leenahay guud ahaan soo dhawaada wafdiga sharafta leh gaar ahaan wasiirka oo hoggaaminaya wafdiga هذا البدن هان مبحشو قبل هان إيقلان كنول وحي عان كويهين إن يسو دويان مرتدة دولة دا كسعوتا يوفود دا انتبا وفدقان هقامين يسو وزير دينا قديج محمد ديري وحان لينا هاي سو دوادا وفدقا وحان لينا عنك هدانا هرير لندن أمري يوكي وحان جعلنا هاي دلكة waxaan jecelnahay dawladnimo waxaan jecelnahay xornimo waxaan jecelnahay in dalkeenu u noqono marka madax xora waxay tiri madaxda ayay jecel yihiin shacabka reer UK anaga madaxda ma jecelin laakiin mabda'a dawladnimo iyo dadnimo aan jecelnahay ugu dambeyntiina wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa uga mahadcelisay jaaliyada Soomaaliyeed sida hagar la'aanta ah ayaa ay ugu soo gurmadeen isla markaana ugu soo dhaweeyeen waddanka Ingiriiska waxaan runtii halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka reer UK gaar ahaan haweenka UK munaasabadii magacaabistayda xilkan wasiirnimo aan hadda hayo aad halkan iiga soo tabiseen oo aan meel kaliya ahayn ee meelo badan aad ku dhigteen aan marka hore idin leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad caawa waxaan idinkaga mahadcelinayaa munaasabadan aad ku soo dhaweynaysaan aniga iyo wafdiga ila socda ee ka yimid dalkii Soomaaliya aha dalkii alahaydeen dunida ku lahaydeen waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa salaan aan idinkaga sido madaxda qaranka ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane professor Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha iyo ku xigeenadiisa gudoonka golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan rabaa munaasabadan inaan si gaar ah ugu mahadceliyo bahdayda tolkay ehelkayga aan aadka u jecelahay bahweynta fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed fanaaniinta qaranka Marwa Shamsa Bashir fadlan ku soo wasiirada Yusuf Garabay, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.